شو موجودين؟ ده دي بينا مو يمين مو يمين هذا يا بدنا كل حلا قص ليش أنا إذا بدي إن اللي يبي اللي فرح سنتي إن هذا ويدي هذيك وهو يرعس يا محل محل وين؟ ورأفت أفك أنا قاعد هدم قصلي هدم وينبي من عن كل شيء جو محل ما كان صوت هذا روحاني تاني ما كان صوت أستي ورا ما هي سنتي تاني وين ما كان صوت أستي إما كان صوت أستي مياه ورا بدل ما يمين هذا حق جوكته وحمش محل اللي بلي ورا ما وين محل محل ما قشين وين بلي جيس أبلاه محل ما قشين بدل ما يبينه بدل ما يبينه بدل ولا كري بدل ولا كري هاي مثال وكري لعكت ما لين شيء ترى عنك أنا ما حمي نقول مش هيك ما دوك كري أنا بدل ما حق فلنا بيا قرار بنعبينا أنا لو يجي وياي وحتى اللي بدل بدل ولا قصنا يا بس ملان درنا أنا قابت معان والله إذا قصنا يبت معان معناها مركا أقصي مركا يتوبي واحد ترى ما حالة ما دقيسنا ورك ما دقيسنا هاي توبي تردمي سنة جامعنا يتوبي واحد تري بدأ لباتن كيلومتر وبدأ سي اللغهية وليب اللغهية شاكت اللو صحيحي وحكالو شاكين لباتن كيلومتر وبرري قارو الشاكين او يقاعدان ايان أقونسي نوحي لاهدين نيو أقونسي أنوغو وان كوفي كرينا مركان بدأ نمادنو ان سود دقنا ماشا مركاسان ايغينا ان سوميلان إلا أقونس لا يقران طيين كالي مقرات مركا ايدونكو هبلاتيني نمان كان ورمضا ايو يتوبيان كان هدين هوي مادان حب ميا ساسا وقول حبطان يسابا وايستان إنا دبعات يذي مانسي سمو قيد السلام عليكم حال قدرا وايير كادي ورم هل من يدشك هل من يدشك مار كون بحي سي بدي وارلو بد سمال عجمي سنكرت بيه ذن عجمي سنكرت زي شامك كده بذكا يا رواني قدرا بدل ميب سكرا سمال عجمي سنكرت سمال لان بأسو قد قلاي تطلن يرا بدي قد قدر يودين سي محاكا قلدان ورمد شيكي سي سمالي وقفسن ينين لقي من ينين horta niyo horta idinku horta idla yaa maayo hablo waxaan de odayaalbay ku sheekeyay aqoonsi marka waxa reer Soomaali marka dadka qeynay reer Soomaali horta reer Muqdisho sawirka arinta markay ka hadlay waxa la jeedo waraad waxa qadta adu xaqad jooga Soomaali ka sheeq qoonsi geedii xidid anuu meesha joogay iska daayo meesha joogay lama sheegay waxaani waxa jiciru waxa baasha waxaanka waxaan ka soo salaamayaa burcaan jooga burco تي برادي تشكت أبعن إن بلادو دح قلب لو حد بديشين نتوس حد نو يديني سوري كان مجا واحد نو يدي واحد نو يدي واحد نو يدي هير مقدش أرين تمركي كان ليا سوا ركتان هير مقدش أرين تمركي كان ليا بدا سوا ركتان واحد سوا ركتان ها تلك الصوماليين محاو عايز أنا بدا الدفاعية أو اللي دين أرين تي يعني كهلي أرين تما بسنتين إن بدا لقاهلي horday badda yey biyde maxaad ka hadlaysaan idinku idinkaaba qababa amel jiray bulbada iskilna idinku badda wal kreede wala kreede la miib maay bal miib misal u kreede bal nooshay misal u kreede badda ta qosol qosol madaxweyni ma niga garow idin misal qosol musu bixnay iga sawiray adeer madwaalantay horta qoladiina bal ii sheeg anigu de waxaan garan waayay qolmeed ha arku joogu nooshay qoladeedii nooydiinaya adu xaqiiq joogtaa way san kale hadlaysaana tan kale hadlay saara ha ka soo baxday meesha bal halka soo istaagay oo soo istaagay ha anaga anaga gabadha ka iyo ka oo saad linay halka soo istaago qolo maad si dad maari afurtayda soo istaagtay midan ku sheegano taa kula hadlartay anoo xisbi imika madaxweyne dalka haysta xisbi ma doorasho la bilaa way saaqba la soo qoray ma way horta xisbi idigu muusabbiix miya taagartaan muusabbiix 1 milyan aha ee waliba 2025 ka waxay noqonayaan 100 milyan bay Itoobiya noqonaysa waxa weeye waa maqlayseen inaan aqoonsina jir wallahi ma aqoonsiga sadna dhimay muqti aqoonsiga 2030 sano ayaan aqoons raadinaynay meel walba waa tagnay wadan walba waa tagnay dhabarkaas la lagu jeedi dhabarka dhabarka la noo jeedi meel walba albaab walba uu garaacnay warnimankayga niman dhintay oo hoogay baan 2030 sano ayaan meel walba garaacnay waxaan qabanay gili konokray oo Francisco hadla Francisco bay ku hadlaan gili konokray waxaan u tagnay magaraas ay Far East waxaan tagnay magaraas Far China waxaan u tagnay magaraas ay bariga Afrika
دمان مقرس ودمان إيش أفريقيا اللي يسكون هذا وحاصرنا نبر كلا نوتشي دي عندنا اللي سنيس مقف البمرك يكون هذا محاربته قانسي وايد سومالان وايد دوير سموتين سومالان سبيتش at one era and out of tada maxa Soomaaliland loo aqoonsan lahayd aqoonsi sidii loo lahaa dad baa hurdada habeenkii ku qarwa aqoonsi dhabarkana wali ino soo jeedi beesha caalamka wayna naceen umadina way naga yacday aqoonsi rada ma jiro walaalay runta hadaan soo sheegna aqoonsi soo socdaana ma jiro 230 sano wadamada waxa lagu aqoonsadaa wax ka yar 3 sano 5 sano waxaas weyn adigu sad maraysa labiis soo dhawaa ka badan tiiba way ka badan tiiba marka waxa weey wadan walba in tagne meel walba in tagne meel walba in garacne maanta waxa weeye in Ethiopia na badda badda saanu siinaynaa aqoonsada horta way nala noqoto yaan la dadka Soomaaliyeedna yaan aad nolo yaabino waxa weeye waanu daali we are very tired baan arkay noqonay waanu daali in badan baan raadinay aqoonsiga marka waxa weeye ninku demarka dambe macabadiisu iibinay maca magaaladiisa war magaaladiisa la xalayaanaan iibiye iyo magaalada Hargeysa war Ethiopia tolmas walla dowxay deegaan gabiilina hal siiyo nimankaas deegaanadana hal lagu ceeli hal loo siiyo Itoobiyadii Itoobiya 20 km 20 km baa imka la siiyo oo rama la siiyo demni walba magaaladiisa caadiga Itoobiyaan hawsiyadii caa Itoobiyaan caadiga hawsiyadii anuu si caadi qofka wax la warni maxaad rabtaa qaar bay xukun leeyeen een nimankani waxba u baahan yihiin oo ay baahan yihiin dadka ay baahan deen la caawiyo weeyaan bad ma haystaan oo sida ma haystaan ma garab waxa weey marka musuhulay baarlamaanka ilaa hadda horta magaran saaka saa wararkan ku hayo xilbanaanada baarlamaanka ilaa hadda mooshinku waa socdaa een hotelka waxa lagu shiray ambassador hotel iyo Scandinavian hotel waad ma lama qaliya nashada garaac waad soo qabanay kaadi dhowr meelo bay xilbanaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland 28 xilban horta golahan baarlamaanka abaliyasiina soo qabtay golaha baarlamaanka niyo xagga gastiga dadka ma soo qaban karaan maxaa dhacay taro aad u soo qabso golaha baarlamaanka ma arag labiis leeyta ka xilabaan horta een meesho lagu kala adagii waar ma kufeen iska cabay sigaar bilaan iska cabay war de demirka kugu jira umadeenu kuma jira in aad eere min dhikir kugu dhacay doonayo timi ka bidaan sidoo kale waxa weeye arintan hadeen ka aamusno horta arintii baarlamaanka baan wada yaasiino xaggan kalaan ka soo qabanayaa xaggan kala ka soo qabso gudoomiye marka baarlamaanka laga hadlayo mucaaradka u badan mucaaradku 28 xilbanaan soo maah oo dii xisaabinaya muuse inta lagu ridayay dii sheegay 28 ka xilbanaan baarlamaanka 52 balaas 8 ay magaraasay 30 kalo iyaguna taageersan wallahi baarlamaanka wallahi baarlamaanka 150 mucaaradka iska leh sumug 150 baarlamaanka Soomaaliland waxa majority ka mucaaradka somad garan waliba waxa lagu marka lagu sii darad de magaran saay qof walow dees ay bada in la daqaato Itoobiya la siiyo horta qof aqbalay ma jirto qof walow mucaarad Soomaaliland jooga waxa lagu soo koriyay in Itoobiyaanku cadawgooda yihiin een way saasi aaminsan dadka badankooda way jiraan dad deed qomo magaran saay raahda Itoobiya anaga xilliga qaxoontiga waxa noo tartay waan maqliyay qaar noo caasale oo doqonimada noo caasa sameeyay oo markii de een Itoobiya loo qaxay ama deel qabtay daroor ama kama bukor ama magaras adulcad ama baliyari maheed meeshi meelaha markii loo qaxay een meelaha markii loo qaxay Itoobiyaanku ee meelahaas een dhulka horta deewaan waxaan aaminsanahay dhulkaan u qaxay inuu dhulka iga ahaa anigu ma aaminsani taakeen leego Itoobiya wax feebar ay sameysay oo wanaag ay sameysay anigu ma aaminsani een dhulkaan u qaxay waxa dhulka reserve area ama hawd and reserve area loo yaqaanay ayuu ahaa markii horeba aniga ingiriisku AD 1984 shirki lagu qabtay Berlin African Scramble markii la qaybsanayay haddana ka dambeysay 1900 een 1900 African Scramble waa tii Itoobiya la siiyay dhulkaas arkaysan ingiriiskaana siiyay anuu waxaan aaminsanahay inuu magaraas ay ideology waxaan aaminsanahay inuu ingiriisku dhulka aniga iga qaaday oo anigu aan xaq u xanu lahaa oo iga qaaday anigu ayaan aaminsanahay dhulkaasna anigu aan iska lahaa asal ahaan marka runta la geopolitics laga hadlayo dhulkaasna dhul Soomaaliyeed u yahay ilaa haddana uu Itoobiya ku maqan yahay saacad walow magaraas awood loo helana iyo waqti walow magaraas ay in aynu awood yeelana ayn ka soo qaadanayna anigu sidaas aan aaminsanahay ee waxa weeye Itoobiya ingiriiska de nooga heeliyay awood badan magaraas lahaa ayaa de ku wareejiyay dhulkaas dhulkaasna dhul Soomaali ka maqan
marka aniga hadii la leeyahay in Ethiopian ba meesha xilligi qaxoontiga kugu soo dhaweeyay Ethiopian ku aniga bay lacag ugu dul qaadanayeen aniga meesha caalamka iyo hay'adda UNHCR nimankaas hadan horta Ilaahay baan mahad celinayaa anuu cid kale u mahad celinayo hadii fan waa cid kale aan oran lahaa cidaas wax na tartay hay'adda UNHCR iyo hay'adda WFP iyo kuwaasay noqonayaan laakiin Ethiopian meel alle meel aniga wax ugu tareen iyo abaal ay sheegan karaan toona ma jirto Ethiopianna dulkayga aba heystaan dulkaan waa nimka deganahay hawdka aniga iskale saacad walon awoodo helana waan ka qaadanay waan ka soo cushanay marka waxa weeye horta taa inaa la fahmaa la duuni taa in la fahmo oo dadka lagu sheekeynayo een haga kamarada ka soo qabsanay yara kaadiya shaashada garaac waa soo qabanay kaadiya dadka lagu sheekeynayo ee nimankani waxa weeye soo dhaweeyeen oo cayn kano markii de magaranaysay laga qaxay Soomaaliya ayaa diin soo dhaweeyeen horta taa taasan ka leeyahay oo Ethiopia wax feebro aniga ay qabatay iyo wax walaago aniga ay qabatay ma jirto taa loo gaado in qofna soo qabsanay way reed ahaa bal waa qofkani soo qabsanay ikad khadka macluus miya bal ikad walaal ariga ilaahay qaanade annu bal yar yarkaadi ahay soo qabsana marka waxa weey aan horta wax Ethiopia aan walaagoon u hayaa ma jirto habashi waa habashi ama oromahaado waxba la ismanihin waana la dagaalamaya Soomaali waxa laga rabaa arinta badda inay runtii kiiskaas kor u qaadaan oo idee mudaharaada Yurba joogtaan ilaa hadda meel laga mudaharaaday maayno mudaharaada wana anuu qayb qaabinaya runtii aan ku jirna waan garasa Yurub safaarada Ethiopia lagu mudaharaada wayna xaaladu ay adkaataa Soomaali reer Muqdisho waxa leey horta shacabka reer Muqdisho degan waa dad wanaagsan weeyaan idinkuna soo baxa ee boorarkii qaadqaata qaadan jirteen waxa tiradaan bunuka badayda baa la nagu haysa dhah anagu waan idin baahnay inaa macabada saylax sheegta unu kale dhah dad badan baa kulli ka xanaaqay oranaya maxay hawiyo u leeyeen unu kale waxa saylax ka galay imika hawiyo dhakada laga wada saaray hawiyo say waxay uga hadlaan imika waxa arkay islaan laga wareysanayay TV-ga kaalis TV-ga mahoriyal booha masahan misa saab TV-ga saab TV-ga baan malaynay saahan geysa joogtay waxay taageen tahay waxaan aad iyo aad ugu qosday wax ku leedahay ana waxaan taageeray Ethiopia waxa lagu wariyay ee waxaan ku yidiinay maxaad u taageersan tahay magaranaysay in badda Ethiopia la siiyo waxay tiri mar hadii baan arkay nimankii Soomaaliya joogay ee qadaadweyn bay tiri qadaadweyn mar hadan arkay qadaadweyn tii oo iga daba qaylinaysa waxaan aaminsanahay in wax wanaagsan waxaan ayay waxay tiri anuu miqyaaska iyo miyaarkan qaadanayo waxa weeye markaan arko magaranaysay dad Muqdisho ka soo qaylinaya dan muqdisho ka soo qaylinayo leh unuka badale unuka le haday reergii saarka qof reer hawiye ah wuliba hada daaros ka kale ka xaraaqimaaya imika artiga iyo nimanka inay dhulka wada leeyinay de ogiin laakiin markay arkaan qof bay dhaba janaayo oo san ku inta leegihay wareer badhay bay dhawraalahaa ma san weynay ama jareer qof markay arkaan san weyn oo magaras ayay tiisuna adag yihiin oo magaras aan qorqornayno xogay magaras qof u yara eeg magaran saay dadka afrikaanka ama kongoliiska oo eeg markay arkaan markay reer geysa arkaan TV ka daawadaan unu ka iskala sahila unu ka la lugahay badda lugahay lama dhiibi karo boowe imaha bay maaha markay maqlaan waa markay taageerayaan toos Ethiopia ay magaran saar uu ka wasiinaya marka waxa weey dadkiina naafka adag leh niman maad rayaal meesha waxa nagu si adkeynay idinka laftiin horta reer bay dhabay arinta badda kama hadli kartaa fariintana laga gaarsiiyo reer bay dhaba anigu dad bay dhaba oo hadal aan jecelahay oo sharaf iyo karaamo aan u hayo ma diidin reer bay dhaba anigu ma diidin aniga shakhsiyan mawlida raxanweyn ma diidin laakiin raxanweyn waxay si ka xanaajiraysa arwaan aqaana anigu dadkan reer geysaanahay waxay ka xanaaqaan iyo waxay aragsiga u sameeyaan wax yaqaanaan macnaha waxaas lagu wuri Soomaadna waxa sameeyay macnaha arinta badda markay imika ka soo hadashay raxweynay baddu nu kale raxweyna kasta waxa markaa tiraadan ay maqlaan ilaahadan maxaa laga hadlaya waxa la idku haystaa waa niman raxweyna waxa ay leeyihiin kasta badda ee magaranaysay maxay magaci kale wixii kale areere mere fagaasi badda innaga iskuule badda uu beec maaha badeen waay waxaas markay maqlaan ayay ugu raal 300 ila 600 digrii bay wareejinayaan baash 300 ila 600 digrii bay wareejinayaan markay mar arinka ka maqlaan marka waxa weey
xeeraha gaar ay isla fahmayaan ha ka soo hadlaan arrinta badda. Arrinta badda bal u yeelay kaadiya idinku. Hadda dadkan la hadlayo raxanweyn. Raxanweynay arrinta badda hadalkeed ariire may fagaasayso, fadaasay soo maha, fadaasay soo maha. Sax. Uu ninkaas ay saxay. Ariire meere feedadaasi isku luuqadba ma nihini. Nimankana waxay moodayaan baddoodii laga qaadayo marka idinku aad ka soo hadashaan. bay dhaba ka mudaharaadaysaan aree lugahayaga isku mutaqaana lugahayaga ma aragtay waligaa la sayid cumiyad aragtay waxaan sheekaa haan baad kuma haysaa marka waxa weey idinku mar horta xaaladu markay aad kaato in idin baahano nala xoojiya laakiin soomaalidan kale ma garanaysaa may maxaatiriga kuwa maxaatiriga ku hadla kuwa maxaatiriga ku hadla ayaan imika u baahanay anagu imika niyo raxan weyn hadii ay arrimaha badda ka hadlo daasho odayaasha hargeysa joogay islaamahaas waxay moodayaan in baddoodii lagu soo duulay waxay leeyihiinba xagga Itoobiya u yaacayaan wallaahi obla tala Itoobiya toos u siinayaan badda waxa imika 20 kilomitir ma laga hadlayaa 20 kilomitir bariga ah iyo 20 kilomitir ma garanaysaa baddaas oo xalay talama saxiixin oo Itoobiya ma oran 20 soo saasas ma oran haddii ay midku arrimaha ka soo hadashaan 300 inta la wareejiyo ayaa waxa la leeyahayba annaga raxweyn ee nimanka luqada ku hadlaya ana cunsur ma yihiin runtii cunsur ma yihiin raxweyn waa sharaf iyo kala marayaan laakiin waxaan balay u yara kaadi hadaan maqalada raxweynay luqadiina lama fahmayay bal u yara kaadi cool down please cool down u yara kaadi hadaan raado maqalada roon ma hadda qalad ma macnaha mayga hadlaye maxaa tirigu hadlaye bal idinku u yara kaadi qodobka inta farinta ayaga waa dhaafay qodob raxweyn wa salaamayaan oo raxweyn wa salaamaya luqadiina hadaa doontaan inta meelaha qaar tagtaan kuina may maxaa tiriga ku hadlaan kadibna hadhow luqadiina caadiga magaraansa ay ku soo dhaha luqadiina caadiga waa magaraansa ay ku soo hadaa ama maxaa ku hadla waxa weey niyo arintan badda qodobada xalayto la soo saaray waa arkaysaan dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegay warta cid kale oo idin haysataa ma jirto dhulkiinana ee reer konfureed ma rabaan hadaa maca aqoonsi raadinaysan imika Itoobiyaan baa meesha ay daawanayaan bal kaay maxaariga soo qorayaad ugu eeg wallahi billahi waxaan aaminsanahay kaam maxaariga soo qoraya waa nin luqada Soomaaliga fahmaya waa sababtu u dhageysanay wi am maxaariga bayna dhageysanay waxa iska deeyaan kalmadda ah Itoobiya way naga badan tahay way naga adkaan kartaa wayna jabin kartaa waa ciinkan kelmada ay naga dayl madareen billahi calaykum joojiya arintaas Itoobiya dad kale way naga adkaan kartaa iyo awood magaraansa ay Itoobiya aynu iskaga cilmi ma haysano sharaftaad naga sii qaadaysaa sharafta Allah ka qaadi sharafta han naga qaadi oo ramadan meesha naga dhageysanaysaa hanna maqashin war waxa tiraadaan Itoobiya awyaashay ba ayirsan jiray anaguna wad ayirsanayna sida uu ay ku ayirsan jiray ma ku ayirsanaya amxaariyo habashiyo oromoy ee lefti nagaayo waad dhimanaysaa nin wad hoogaysaa banku dhulkaana aad isleeday qaadan ama qaadan kariis Soomaad garab Soomaalina waa ka aragti inta dhaha awood marka hadlaysan muujiya marka hadlaysan sida ragga u hadla ahdii aad niic la imanaysaa meesho iyo hadal jilac la imanaysana meesha hadlay fasoo gali sida ragga libaax u hadla Itoobiya aniga gubaya awood baan gubaya Abiy Ahmed ayu dhalayna waan uma garaysaa hog baan ku riday hadaan alan baqay sameysteene madheera magaraysa hoggaan ka qoday aanan Itoobiyaan oo dhan ku gubin am xaari ma deenin Soomaali waxa la waxan sunnay ma jirto waxa weey Itoobiya waligaaba magaraansa ay gubeysi baad ku jirtay awgaana awgay uu ka adka waan ku ceyrsaday Itoobiyaan aniga kugu soo weeraray 77kii aan ku soo weeraray aan kugu soo gardaroday ilaa kaara mardha ilaa iyo hawaas ilaa iyo intaas oo deegaan aan ka qabsan ma fahant addii sabab rabay inaan gubo crashka ruushba ku soo hiliyay iyo nimankii kuuba la jiray madanka magaraansay ee foska dagaam miyuha maxaa ninkii joogay latinka nimankaas ku soo hiliyay ma fahantay waxa weey waqtiga sabab sabab ana ka adkaaday laakiin waxaad garab ka heshay
dad calooshedo shaqeystayaal oo ruusha iyo iyo magaraasa nimankii magaraasa kuuba iyo kuwaasad magaraasa ay ee ninki madaxweyni dhiman jiray waxaas taageero kaash hadaan taageero iyo talyaani buu kale iyo ingiriis nimankan waxa weeye Ethiopia meeshan waa lagu ilaaliyaa oo dowladan kristanku aad baa ilaaliyaan waa yahuuda madaw weeyeen waa yahuuda madaw ee qaarada inay joogto weeyeen marka waxa weeye hadaynu jirjiraac muujino badiba la qaadanaya badda magaraas ma qaadan karaan Soomaaliya oo joogta Soomaali waxa laga rabaa inay magaraas ay istifaacaan hubka qaataan hawshana bilaaban arintan Soomaaliland ku xirana waxa dadii sheegaya Soomaaliya u balan qaadaya saaka labiis deetanka xilbanaan ee Soomaaliland fadhiye 82 meeshan waa laga badin lefti naga meeshan awood kuma laha golaha baarlamaanka anaga ka talna wallahi oo billahi oo tallahi aqlabiyada waa anaga golaha baarlamaanka majority aanu hoggaamisa golaha baarlamaanka aanu cid walba kaga adag mooshinka marka la keenana waxa weeye 82 waxaan u maleynayaa inay markan codaynayaan inay magaraas ay malaad 8 qof oo de Ethiopia deeyay ugu la shaqeysanay tuuga oo Muuse bixii iibsada maahane 28 xilbanaan marka 8 laga jaro maahane inta kale waxaan u aaminsanahay markan de baarlamaanka soo weegay aan waan qiimeeyay nimanka de Ethiopia oo codayn doona waan garanayaa anigu nimanka Ethiopia oo raaci doona oran doona ee imkama soo qoray deele Ethiopia maxaa lagu haysta badaw kareysanaysa ee dadka ugu sheekeynaya wada tareen baa la ino dhisayaa oo ilaa iyo wajaale ilaa berbere ilaa iyo magaraas ceer gaab isku xira ayaa la ino dhisay taas dadka lagu sheekii dadka waxa loo sheegay in aqoonsi la siinayo oo magaraas ay tareenkaasna subax walba adis ku soo baxayo halka uu magaraas geeynayo in waxa loo sheegay diyaaradda Ethiopian Airways share laga siinayo 100 kontan wadanka waxa loo sheegay dadku waxay aaminsan yihiin ee magaraas imanka niman badan oo aan garanayo Ethiopiana on beechkooda ni waxa jira la Jowhar Maxamed oo magaraas ninkii halgankii oromada ka qayb qaatay Jowhar Maxamed wuxuu ahaa ragii magaraas Mareykan joogay aadka wuxuu bartay ee revolutionkii oromada ay ku guuleysatay Abi Ahmed kursiga ku yimid ninkii magaraas ka dambeeyay weyn Jowhar Maxamed bal beechkiisa ayaga wuxuu soo qoray farxad weyn bay noqotay bal farxad weyn bay noqotay maanta in 20 kilometer oo bada oo walba ridsiye badi casiira baabul mandabkiya oo magaraas ay maanta tareenka in halkaas marka in la magaraas ay gowdhideen wali waxa laga sii lug haya niman kan haduu Muuse Hoole uu oran lahaa berberaan wax ka siinaya 20 km ama 10 km wuxuun bay ahaan leh laakiin dadka dal lug haya way u dhawiin way qaadanayaan iyada bal imka la yiraahdo mayd xiisya mayd hayraahdo waxan ka siiyay 10 km dadku aad saas umay qeyliyeen oo meesha way ka fogtidii meeshaas way ka fogti laakiin waxaan sii diiday ma taqaana oo baddu markay imka labaad markay xiisya mayd ay tahay aad bay fogti suma Ethiopia ma qaadan karto de oo waayo baddu xagga gudaheena bay ku jirtaa laakiin marka Ilaahay baa lagu Ilaahay baan ku dhaarsay lagu raahdo lagu haya oo magaraansa Ethiopia sanka ku haysa oo waliba xaqiiq jasiiradiisa caadiyan qulux badnayda ee meesha u dhaweeyda marka lagu raahdo 20 km oo badda baa la sii haddana lagu raahdo maqasho 20 km oo bariga ah waa lagu daray maxaad sameeyneysa maxaad Muuse Hoole meelaha shuu siin weeyd marka suduu lagu haya marka ayaga lagu haya Ethiopia intii suu jira war Ethiopia da waxa weey gaariga marka ka soo baxa ee diisaba 3 saacadood 4 saacadood buu soo soconayaa ninka haddii macmeel waxa ninka haddii wax siinayso waxa la siiyaa meel hooyo ku gaab meel fogba wax laga siiyaa ceer gaaba iyo meel iyo xiis baan ku siibaa la dhaada halka dhiso ee wadada tareenka noo dhis wadada tareenka noo dhiso ee diyaaradda shar naga siiyo ee magaraas ay tuumbada de noo gali andaragni waa aqal soma garan laakiin Ethiopia lug haya la siinay lug haya oo saaran oo 20 km baa la siiyay oo badda badiyaga meesha way kala xiranayaan ciidamay keenayaan oromo dhan bay keenayaan qoysas bay noo keenayaan een khamri bay noo keenayaan naagi injiid ahaa reer Ethiopia garanay waxaas reer Ethiopia aad bay u fahmay waxaas reer Addis ma ya socotaan war ma ya socotaan reer Addis ma oo joogan oo qas injiid waxa la dhahdaa macnaha injiid waa naagta loo yaqaan marka qaxaabadihii Ethiopia ugu waaweynaa waruu daawna in ciidar nimanka reer Ethiopia day daawareen Soomaalida waxa wax si eriidan subag dadkan Soomaalida ee diis jooga ragana markay habeenkii marqaamaan na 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 in ciidar suugray in ciidar na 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 macnaheedu waa kale
معناها هو محرقة وأنا قانا لكن ده إيه ونو ذا ذا أنا وهاي ونو شيخ أنا ما قلت بارك الله فيكم نا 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 إنشي إنشي نا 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 معناها هو كاري مركان نبغى إنشي ذاك دهن سنتري وين شو كان مش إنشي ذبائح ما نسا خمر جبل ينو كينيا حشد جبل كينيا إتوبية معناها بدنا إني قاطوا حكسي درن نقن حمضة يستبدن مرة يباران هبين ولب فرنانة يو 24 hours at this باركوا يفري نا نا إنشي ويوغي ويوغي معناها وحلا كينيا نقن كده إتوبية نقن كده تقنا وماشى ماشى وقلت ما شاء الله بدن الأفريقي وين شو ما تقارن أفريقيا لا تنكسى عود وحلا ويا قانا ما فيها من البيت ميها ورسوم من البيت ميها مقعس نيت كلاب كيم كده إنجليش وكلا نيت كلاب بالله يجوا حوي قانا من البيت من البيت ماشى قول شيء دوين من البيت كيف اللي نوكيني من البيت أنا هيدارو من البيت بن نمتجي يقول لي مركب حوي خمر حشيش زينو قرن فص قرن نبى اللي نوكيني مركب حوي يولا الله يال بنا بنا بيت مياه محصوغري كاسو تيجي ترى المالين أحمد قري بلاي كورن على وقاس ورقة ورقة تاجر سمحن قرط وحشي سقتشان هان شري أردن أي وحكوش غيسين شري أردن حلي والله بالله بنا بيت كيف الله فري من البيت كي بنا بنا وحلا هذا ماشى ده وماشى شهر الوكرة يبنك لكن من البيت وماشى الغوت انتوي وماشى تمشرة يقولون كوي يلوي وهي مركا مركا واحد يشجي ورادر من البيت إنه طاقو ما هي إنه يخمر اللعبه أو هرك على اللعبة يا خبري هل هرك على عراقي أنت على لك أو هرك على اللعبة يطاقو ما هي قلوا نورن بينو كني مشكلة نورن بيتو بينو كنيسة شو شوقيه، لباتن كن كيلومترنا، ودي ما بدي غيره، وحي روان، بده واحد لباتن كيلومتر بلقى مقرص هذيل لا أنت استعماله، بده لباتن كا كيستعماله، بده هريوسي قليه، خلون كي بقرنين، تكلي، بدن إن ده خبراء لو درابا هذا يبارع، أو يبده جدي هذا لارك، بدن يمكن لسيء سير على لسيء، لو هي لسيء، وحكو كتره شيدال بكتره، وحكو كتره مقرصه ميركوري، ده حانته وقع لسنا بكتره، شو ما تقرن. وروحي تو بيد ده وشعلا نمك يا محارج شعلا بقى يداوني قارب رباني قارب يح كلين قات كا مقرن ساي نوسو قدني يارو قات كا عشورتي سنة جيراني شو تذكر قارب وحكو فكري تذكر قارب وضن كدل إيبي إيبي نيسمو أيوة عن يح كلين قات كا إيو مقرن سا من البيدية ده إيو مقرن سا شيشة بارك إيو دافيد إيو وحي بيد الله يمني مو مركب حوي نمك الله واتن كا كيلومتر هدي لصيو أو ليدي بريغينا ولاسي بريغينا ولاسي معناها لو هي 20 كيلومتر بيستمع عليه و دولكي بدينا ولاسي وحاري تاغين ان marka inta la nasiyo in soo degna kadib baan aqoonsiga sameeynaa wax weey dhalinyarada xun sheegay waa in fadhiga laga kaca fadhiga waa in laga kaca wax lii waxay noo yaala meesha maanta ma jirto anigu waxaan darsayo magrasaay waxaan aygay magrasaa maxad ku yaala meesha soo research center Ethiopia laga sameeyay cilmi baaris horta malihiin magrasa research center ee waweyn oo Ethiopia darsa malihiin Ethiopia hadda imika aad ogaato oo daristo waxaan habeen dhawta akhriyay buug magrasa ay ka sheekeynaya ee magrasa economiga magrasa Ethiopia inaga dhaqaalaha waxa ku tirsan Somali people in economy depends on laba saddex arrin ku tirsan waa livestock agriculture ka iyo waxyaaba service ka waxyaaba service ka waxa ka mid ah diyaaradaha ee magaran saay ee waxyaabaha magaran saa hoteelada waxyaabaha magaran saay ee internetka waxyaabahaas inaga dhaqaaleen waxa ku tirsan nimankan oromada meesha jooga nimankan oromada waa under the line of poverty line ka faqriga hoos bay maray hoos maray waa developed country and developing country yaa under the developing Ethiopia waxay ka hooseysa heerka horumarka way ka hooseysa dadka economyga dhagtay dhaqaalaha jaamacadaha ku soo dhigtay ma fahmay qodobkan ka hadlay macnaha saddex baa loo qaybo wadanka developed wadan horumaray oo Europe Mareykan kuwaas ka mid ah developing imiku horumaraya imika ayu horumar gaariya under the developed horumarka ayu ka hooseeya Ethiopia horumarka ayu ka hooseysa waa nimanka lagu leeyahay waxa lagu leeyahay Ethiopia deyn ku dhaw 3.7 bilyan hagaa jukta waa hagaajiga dargisii jooga waa ayaan meejiga tabaga soo raasay.